kulanti waan daawadayaal halkani waa shabeelle tv barnaamijku waa diiradda shabeelle waxaan ahay cabdixasan cali guule qodobada barnaamijka xilligan aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah madaxweynaha maamulkaasi buundaan saciid cabdullaahi daniih ayaa mar kale waxa uu ku celiyay baaqiisii ahaa la dagaalanka ururka al-shabaab iyo waliba daacish dhinaca kalena golaha wasiirada maamulkaasi buundaan ayaa maanta waxay meel mariyeen oo khamiis ah xeerka dugsiga qur-aanka ee deegaanada maamulkaasi buundaan sidoo kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaan aqoon isweydaarsi looga hadlayay nidaamka caalamiga ee shaqaalaha adduunka iyo weliba kan soomaaliya oo muqdisho lagu qabtay seminaarkan oo socon doona muddo saddex cisho ah ayaa maanta muqdisho ka furmay sidoo kalena barnaamijka waxaad ku daawan doontaan wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalka soomaaliya isna waxa uu soo xiray seminaar looga hadlayay habka diblomaasiyadda oo ay ka qaybgalayeen horwadeenno ka socda hay-adaha dowladda ee kala duwan oo muqdisho lagu soo gabagabeeyey dhinaca kalena wasiirka wasaaradda cadaaladda xukuumadda soomaaliya isna waxa uu tababar usoo xiray cutubyo ka tirsan ciidanka asluubta soomaaliyeed kuwaasi oo baranaya farsamada qaabka malabka loo soo saaro sidoo kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaan cabdiqaadir mayow waa loo yaqaan sanka abola waa nin caan ka ah magaalada jawhar waxa uu dadka ku madadaaliyaa dhanka kalena waa nin jimicsiidaya yar u sameeya dadka qaar ee iyagu ka xanuunsanaya muruqa warbixinno iyo wareysi ayaa idinkaaga helnaa barnaamijka ayaad ku daawan doontaan qodobada iyo qodobo kale ayaad barnaamijka diiradda shabeelle aad ku daawan doontaan u diyaar garooba haddii uu barnaamijkan ku dhaafo waxaad dib ugu daalacan kartaa baraha bulshada aan ku leenahay sida facebooka youtube-ka shabeelle tv waa hagaagkeen daawadayaal aan ku bilownay barnaamijka diiradda shabeelle golaha wasiirada ee maamul goboleedka puntland ayaa kulankii maanta ee khamiislaha ay yeesheen garoowe waxa ay ku ansixiyeen xeerka dugsi qur-aanka ee deegaanadaasi madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka puntland ahna kusimaha madaxweynaha ee maamulkaasi axmed cilmi cismaan karaash ayaa maanta shir guddoominaya kulanka golaha wasiirada ee maamulkaasi puntland waxayna ku ansixiyeen dhowr xeer iyagoona dhanka kalena ka dooday arrimo badan oo la xiriira sharciyada qoraalka kasoo baxay madaxtooyada ayaa lagu sheegay in shirka golaha looga hadlay amniga shirka dib u heshiisiinta ee dhanka waxbarashada iyo sidoo kale horumarinta degmooyinka qandale iyo weliba magaalada boosaaso arrimo la xiriira haddaba sidoo kale qoraalka ayaa waxaa lagu xusay in shirkani lagu ansixiyay qodobo dhowra ay ka mid yihiin istraatiijiyadda waxbarashada dugsi qur-aanada haddaba kulankii markii soo hadlaaday ayaa warbaahinta loo akhriyey waxyaabihii golaha wasiirada maamulkaasi puntland ay uga hadleen kulankoodii maanta maanta waa taariikhdu tahay 30-kii bishii 1-2020 waxaa qabsoomay shirkii xukuumadda dowladda puntland ee khamiislaha ahaa wuxuu ku qabsoomay howlka maaliyadda qodobada looga hadlay waxaa ka mid ahaa madaxtooyada oo ka warbixisay shirkan khamiista kii ka horreeyey wixii qabsoomay iyo wixii aan ka qabsoomin wasaaradda amniga waxaa laga dhageystay warbixin dhammaan gobollada puntland oo ku saabsanaa gobolka nugaal bari sanaag haddii ilaahay ku qadirayo sool dhammaan arrimo yaryar oo ka dhacdhacay waa laga warbixiyey laakiin guud ahaan amnigu waa fiican yahay shirka dib u eegista waxbarashada ayaa iyana laga dhageystay wasaaradda waxbarashada oo ah shir sanadkiiba hal mar la qabto waxaa arrintaas aada looga hadlay lagana dooday sababta keentay dugsiyada hoose dhexe kuwa sare iyo kuwa sareba maxay tahay jaamacadahaba oo tirooyinkii la rabay inay galaan dugsiyadaas iskuullada in ayan buuxin oo tiro badani ay ka maqan tahay macnaha waxa weeye dadkii geli lahaa dugsiga hoose dhexe ama dugsiga sare ama jaamacadaha tirooyin ka yar baa gashay sababaha keenay iyana waa la isla eegay oo ay ka mid tahay nafaqaynta ardada muxuu ahaa iyo dhaqaalo
حمد السوق وجهدة والدين تأطعلون تومالها قاد كود برايفضة وحا وسارة أريمها قدة أي كور بحيسي تيرو وسيرة يوزير كأريمها قدة وأي كتاقين قندلة يمشارع ذو حرم مرينيد هل كاك سعودي وحا يكرو إيالا كور بحيين شير كل عيد دقموين كه أي سوق يمادين لما دقموين كقبلادو وسارة أريمه أي كور بحيسي waxa wasaaradda duulista hawada ayaa ay laga dhigaystay xeerka duulista ee dawladda federaalku ay hadda wado oo maray golaha xukuumadda iyo aqalka hoose aqalka sare ee hadda yaala doodba yana arintaas xukuumadu ka yeelatay waxaana la go'aamiyay guddi ay ka kooban tahay wasaaradda duulista hawada iyo aqoon yahan gar yaqaano inay arintaas ay dib u eegaan baaqna laga soo saaro ku wajahan arintaas wasaaradda kaluumaysigu iyana waxay keentay oo ay iyana dib ula noqotay inay khabiista dambe keento in dhul wasaaraddu leedahay oo ku yaala boosaaso in wasaaraddu qaab kale uga faa'iidaysato wasaaradda warfaafinta iyana waxay keentay istaraatiijiyada wacyigelinta iyana dib bay ula noqotay in ay ku soo bedesho siyaasadda wacyigelinta siyaasadda warbaahinta wasaaradda waxaa la ansixiyay xeerka dugsiyada qur-aanka oo ay keentay wasaaradda cadaaladdu oo si aqlabiyada lagu ansixiyey wasaaradda caafimaadka waxay iyana laga dhigaystay oo ay la geyn doontaa eerboorada waaweyn ee dowladda puntland arrin ku saabsan xanuunka la yidhaahdo coronavirus oo ka bilaabmay waddanka china in wixii dadkii ka yimaada china halkaas guidelines iyo baaris lagu sameyn doono sidaas baa maanta shirka khamiista ku dhamaaday waxaa shir gudoominayay madaxweyne ku-xigeenka ahna ku sibaa madaxweynaha wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu iminkana muqdisho aqoon iswadaarsi ku aadanaa nidaamka caalamiga xuquuqda aadanaha iyo weliba shaqaalaha ayaa maanta ka furmay magaalada muqdisho aqoon iswadaarsiga aan socon doona muddo 3 cisho ah ayaa waxaa diradda lagu saarayaa xorriyadda shaqaalaha haddaba furitaankii maanta waxaa ka hadlay cumar faaruuq tababarkan wuxuu ku saabsan yahay aqoon iswadaarsi ku aadan xuquuqda ay leeyihiin dadka shaqaalaha iyo xuquuqda aadanaha gaar ahaan xuquuqda qofka u leeyahay inuu urur samaysto ama inuu urur ku biiro oo xuquuq dastuuri ah xuquuq adduunyadu dhan laga wada ogyahay ay tahay marka waxaa 3 maalmood tababarka aan xoogga ku saari doonaa aqoon iswadaarsigaasayto oo ku aadan nidaamyada caalamiga ee ku aadan xuquuqda aadanaha iyo sidii anagu aan ugu faa'iidaysan lahayn in aqoon iswadaarsigani uu noqdo mid ay dhammaan dadka shaqaalaha iyo ururada shaqaalaha ay si wadajira oo fiican ugu wada faa'iidaysan lahaayeen waxaa kalento loo baahan yahay inaa fursadan aan u isticmaalno sida loo dokumenti garaynaayo sida loo ilaalinaayo xadgudubyada iyo tacadiyada loo geysto xuquuqulinsaanka kuwaasoo muhiim u ah marka aad wax difaacayso waayo haddii aadan ka hadlin marka aad wax difaacayso waxyaabaha jiro iyo sida ay yihiin dhibaatadeed ayay leedahay marka taas baan rabaa inaan iyadana xoogga inaan ku saarno waxaan rabaa inaan horta marka ugu horeyso aan u mahadceliyo hay-adda qaramada midoobay ee UNDP oo ururka festu ka saacidayso tababarkan iyo sidoo kaleeta wasaaradda haweenka iyo xuquuqulinsaanka oo iyadana nagala shaqaynayso runtii waxa waaye tababar aad loogu baahan yahay annaga waxaa muhiim noo ah oo qeyb ay ka tahay ololaha aan ugu jirno in garaadka aqoonta iyo xirfadda dadka ururada shaqaalaha u dhaqdhaqaaqo in kor loogu qaado si markaasayto ay u noqdaan dad og qawaaniinta caalamiga shuruucda caalamiga nidaamyada caalamiga waxyaabaha ay ka qabaan waayo xuquuqdan ayaa waxay tahay xuquuq aasaasi ah oo u baahan inaan annagu si fiican aan ugu wada faa'iidaysano waxaa kaleto rabaa inaan xuso halkan
arinta ku aadan hay'adda shaqada adduunka iyo nidaamka ay ku shaqeyso oo lagu dhaho ILO supervisory mechanism, kaas oo ah nidaamka hay-adda qaramada midoobay u qaabilsan shaqada ee xoogga ku saarto si ay u kormeerto waxyaabaha dhacaya. Tusaale ahaan oo kaleenta, haddii ay jiro xadgudub qof shaqaale ah ama urur shaqaalaha loo geystay, nidaamka la isticmaalo, sida loo isticmaalo, sida loo ashtakoodo, sida yacni loo sameeyo nidaamka ILO-da loo qaado, waxyaabahaas aan ku baran doonaa. Waxaa kalento annaga hadda muhiim ah oo fodra nagu soo hayo, waxaa nidaamka lagu qiimeeyo xuquuqlinsaanka dalka ee qaramada midoobay ay dejisay ee la dhaho UBR ama Universal Periodic Review, in uu hadda Soomaaliya dalkeena uu fod ku soo hayo kiisii saddexaad. Marka kaasna waxay noo saamaxaysaa inaan iyadana xoogga ku saarno sidii aan markaaseeto aan ugu qayb qaadan lahayn Universal Periodic Review-ga. Marka inahan ayaa ina muhiim ah. Marka waxaan rabnaa in aad si fiican insha allahu tacaala aad ugu faa'iidaystaan oo wax badanna aad ka baran doontaan. Marka insha allah waxaan rabaa inaad si fiican ula socotaan khubarada duruusta bixin doonto ama yacni idinla wadaagi doonto lecturada. waxaana muhiim ah in wax allaale wixii su-aalood qabtaan aad weydiisaan, waayo taas waxay idiin saamaxaysaa hadhowti inaad dhihi kartiin waxa maxay tahay xaqa aan u leeyahay inaan urur ku biiro, xaqa aan u leeyahay inaan urur samaysto, xaqa aan leeyahay inaan difaaco inaan urur ku biiri karo, xaqa aan u leeyahay xuquuqdeedii shaqada. Markaas waxaa lagaa rabaa inaad dhihi kartid waxaasaan u baahanahay. Marka inahaas waxay ku saamaxaysaa inaad aragto wax dalkeena, shuruucda dalka iyo qawaaniinta caalamigaba ay qabaan, labadoodaba aad yacni aad arrintaas aad samaysaa hadduu ilaah yihaahdo. Marka insha allahu waxaan rajaynayaa inaan ka wada faa'iidaysano. Waa wax aad noogu fiican waaye, waana tababar muhiim ah waaye. Insha allahu tacaala idinkana xoogga saara sidii aad yacni ugu faa'iidaysan lahayd dadka khubrada ah ee barnaamijka maanta noo barsadegareyn doono. Waana mahadsantihiin. Sidoo kale qaar ka mid a dadka iyagu ka faa'iidaystay seminaarkaasi maanta ka furmay Muqdisho ayaan wareysanay, islamarkaana weydiinay dareenkooda. Magacaygu waa Maxamed Cabdullaahi Cabdiraxmaan Maxamed Shilaawe. Waxaan qayb ka ahay anaga amuse aybiga gashaatiin. Bismillaahi Raxmaan Raxiim. Magacaygu waa Maxamed Cabdullaahi Cabdiraxmaan Maxamed Shilaawe. Waxaan qayb ka ahay dhalinyarada aqoonsi wadaarsigan ka qaybgalaysay. Aqoonsi wadaarsigan wuxuu ku saabsan yahay. Bismillaahi Raxmaan Raxiim. Magacaygu waa Maxamed Cabdullaahi Cabdiraxmaan Maxamed Shilaawe. Waxaan qayb ka ahaa dhalinyaro shaqeysa oo ka qaybgelisa kulankan oo ay soo abaabushay ururka xiriirka shaqaalaha Soomaaliyeed, isla mar ahaantaana ay qayb kala ahaayeen partnershipa UNDP iyo weliba wasaaradda haweenka iyo xuquuqlisaanka. Waxaanu laga hadlayay guud ahaan xuquuqda aadanaha, human rightka, iyo weliba sida xuquuqda shaqaalaha ay qayb uga noqon lahaayeen. Wuxuu uga dhignaa dhalinyarada aan treeninka ku wada qaadanaynay in ay ka faa'iidaan waxyaabaha horta ay guud ahaan u leeyihiin qofka shaqaalaha Soomaaliyeed ama shaqaalaha ka shaqeeya Soomaaliya wuxuu xuquuq u leeyahay, iyo in human rightka ama xuquuqda bini'aadantinimadu wax ay ka qabto. Waxaan ka faa'iidnay waxyaabo fara badan oo ay qayb ka tahay inaanu fahanno xaqa uu leeyahay qofka shaqeeya, isla mar ahaantaana waajibaadka saaran iyo sida looga bixi karo, maadaama waddankeenu uu burbur soo gaaray 30 sano u dambeeyey, in la faa'iido oo dhinacyada badan ee lasoo dhisayo ay qayb ka ahaato in xuquuqda aadanaha guud ahaan iyo weliba xuquuqda shaqaaluhu sidii ay u horumar lahayd. Tababarkan hadduu idin soo dhammaado, waxay kusoo kordhin kartaa shaqaalaha? Waa su-aal qurux badan. Waxay kusoo kordhin kartaa in qofka shaqeeya uu fahmo waxyaabaha isagu yahay, xuquuqda isagu leeyahay, si maadaama casharada la baranayay ay qayb ka ahayd in uu barto. Hadhow marka uu noo dhammaado, waxyaabahan faa'iidnay oo faa'iidada leh waa: kow, qofka shaqaalihii xuquuqda uu leeyahay iyo xuquuqda laga rabo, iyo weliba inuu faa'iido inuu isagu yahay wax loo baahan yahay. Waayo shaqaalaha Soomaaliyeed ee shaqeeya dhibaato badan bay haysan jirtay waagihii ugu dambeeyey, maadaama ay ku takrifal awooday iska dhici jirtay oo waqtigo dheer
أدوك سدي سعود ولا سلعة زين الشقيه إن وقت كبر الشقيه إن وحنو فسح لي هاي إن ومكو حنو صدا حق وطاي إلا فسحه إن شغل غير هذا وقت غير هذا وسمايو إن تي إن العقل وقدره حيبها صوبدا أيام كفايدة مقعي وابتسام سلطان محمد إن ما أنتي وحن كسرنا هاي إن هولكا إن بيس هوتيل إن كاسون لغلو قبنا يي سمنار كسابسن حقوق ذا آدمها أما الشقدية شقالها ضدك إن ضدك أشقية إن رنتي إن سمنار كحيلا بدن بكفه هني أو أه إن ضدك مركي ضد أشقينا يعني الله شقيها إن إندي بعتبرنا لغلو كرمايو أو أه أما حقة مشاركة أما حقة إن حقوق نمو آدمها إن رنتي برنامج كوكب نجا ساعدي إن أن وحيالها أقبضها سجرا أو مركز توقف كأد أشقين يسد أتكله هرتجي كرتو أو أه إن الحقوق ذا ده أدرها ستو إن برنامج كمرك وحقوس أبسنا أو أه إن ضد وذاك أو دليل رضا إسميان أما ضد كشقينا يرجع يدوم ربها هذا إن أو كسابسنا إن قفكس بالآدم كأه وشقديسة أما إن وحقوق قبنا يلوه احترامه een guuleedo een waxa jirto goobaha markii laga shaqeynayo in caqabado badan ay dadka la kulmaan ama mushaar ha noqdo ama shaqadiyo jirto oo lagu abuus garay ha noqoto marka dhibaatooyinka way iska badan tahay marka laakiin anaga hadda saan oga hortigi laheen baan la barayay een seminaarkan u jeedkiis intaas u ahaa okay ma xuquuqdu ku soo kordhin kara runtii wuxuu nagu soo kordhin kara een guuleedo een waxyaala badan وهاد أنك فاين ناشرته أو أه إن كو قفك أدو شقيني سيد سيد أولا مع مشاء أو أه إن أديك أد سيد ترتيب قفك أدو نوكو قيرين أن حوق أدو كلهين ما دام على شقالة أتهي إن أدو مع مشاء وزير كاريما هادي بدا حكومة دافرة الكسومالي أمباسدور أحمد عيسى عوات أيامان تواحا وصوحة لتوبر مدوس عنا يي أو لغة هاللي يي قاب كدبلوماسية دا سمر كان اللوغة بتاي قار كمي دا شقالها هي أذها كالدون الدولة الصومالية وحانا كمي دا حفيز كالوزارها الصومالية مدحتوي دا يوليبا حفيزي دا قال كسري كنقولها شعبك وحانا انت بدان توبر كان فلين يي معدك توبر دبلوماسية دا يدوان دب أهول بلاوي هذا حانا دا وطان هذا الكي حريتان كي وزير كاريما هادي بدا حكومة الصومالية وحالكا كتشيدي وحان كل جين إذن كوهم بليين يا sida quruxda badan oo aad u qabateen tababarkii ugu horeeyay ee machadka diblomaasiyadda ee wasaaradda arrimaha dibadda oo qabto sidii loo furay anagu aad baan ugu faraxsanahay waxay ka mid tahay milestones ama bartilmaameedyada badan oo aynu rajaynayno inaan gaaro oo tusaale u ah ama wax ku kordhinaya dib u yoogleelidda iyo xoojinta hay-adaha qaran hay-adaha dowladnimo oo ina ka burburay أدنى إنه كتب إنه كتب الدراء مركا أنا جوز أرد أريم هذا بدأ دان هاي وحربنا هنا كالمت إذا كجيسنه إنه ما حد كان استعماله وما حد كان كده كان هنا فيه كلامه مالت جديد أنا دريغ لغو هرو مريو طيادة أقوليد شغالها دولت سومالی یه هدیه. سید از مقاشین آنها با، ویدین شیعه خبرادی حال کن، هم ماموس کو، دیپلماسیه ده، ایو وحیل حریره، وحیان، وحیابها، لغو موچیو، قرن، قانگار نمیدیسه. ummad ilbaxnimadeeda iyo heerka dawladnimadeeda marka sharaf ayay noo tahay in generation cusub oo dhalinyaro ah oo gabdhiyo weelan leh gabdhuhu waa ku yarihiin tiradan markaan fiiriyo waxaan rajeynayaa marka dambe inay waxa isku haddaysan isleekeen isku dhow yihiin qaar kayo arrimaha sensitive ayaanu nahay adduunka maanta la joogo
رجع يهوينكو وإني إسقرب استعان وإني سلا شقيان وإني فرصة لها هذا لانسي ومضو أخر مرتو مركب مدي كلا هرين تاسوا حقيق سدين إن نقول إني إنه أجانه ويفي عنته مركب هرجيني إن نقول أنه شروطها كدره إن جرتوا جندر بالانسي هذا كلنا هذا كبعد المركان قاعد لانسين إنه أنا لانو صدرة هذا أفرق في صدرة إنسان لبا قبلها هذه كليو اجتمع هر مركود الجاري كروي لكن واحد رأينا عنده اللي يرد عن ما شاف اللي هو بركة قاتي يرد اللي يرد عصلادي أو مر سدين وكلا اللي يرأها أو وزارة داري ما حد يبدا سدين وكلا يهذا الدولة كسوة الشقيه ina islaaf satan afkar oo aqoonti iyo aragnimadii laga soo min guuriyo ee jiilkii fici hore way aragaha oo soo arkay dawladnimo jirta iyo diblomaasiyad la adeegsado idinka maanta idin soo gudbiyay isku dhiibkaas sharaf weeye waxay calaamad u tahay horumarka dawladnimada lagu tilaabsanayo waxaan rajaynayaa inaad ka faa'iideysateen waxaan rajaynayaa inaydan dhageysan kaliya aad isku daydaa inaad ku dhaqataan cilmi kasta wuxuu macno leeyahay haddii lagu dhaqmo haddii aan lagu dhaqmin waa wax inta halkan dhagtaan galay dhagtaan kale ka baxay waxaan kaloo rajaynayaa inay noqoto arrin joogta idinku waad soo noqotaan oo tababare kale qaadataan kuwa kaleeto ay yimaadaan maxadka iyagu waxaan rajaynaynaa maxadka wasaaradda arrimaha dibadda maxadkeennu inuu ahaado mid mashquul ah oo tababarada heerarka kala duwana wada tababarayaashana annagoo aada ugu mahadnaqayna waxaan rajaynaynaa inay ay si joogta ah ay tababaradaas ay u bixiyaan waxaan rajaynaynaa shaqada maanta bilaabatay inay horseedo tababaro kuwan ka waaweyn oo dalka dibaddiisa gudihiisaba leh oo dadka qaarkood ahda dad badan ayaa maanta hadda madaxweynaha ka yimid waxaan ku yiri waa ordaya waa degdegsanaa isaga reer wasaarihi isla jooga oon howl fadhina waxaa yidhi waxaa sugaya inaan soo xiro tababar aan maxadku samaynayo marka dadku dhegtay u wada taagayaan maxadka iyo waxqabadkiisa faa'iidada ka imaanaysa waxaan kaloo rajaynayaa inaanu mararka soo socda maxadka gudihiisa meesha naftiisa aan ku qabsanno tababarka maxadku wasaaraddu ka mid yahay laakiin facility gaar ah oo loo sameeyey baa jirta marka facilitygaas inaan mar dhow adeegsanno halkaan joognaan rajaynayna marka sharaf bay ii tahay inaan idinla joogo markii maxadka la furayey maanta oo lasoo gabagabeynaya inaan idinla joogo idinkala soo qayb galo fikradda tababarkan waxay ka timid madaxtooyada oo soo codsatay laakiin waxaan dareensanahay in madaxtooyadii hadda ay ugu yaryihiin dadka ka faa'iideysanaya maxaa yeelay socdaalaha soo galay baa igu maqaala oo ay aadeen markaas ayaa markay madaxtooyadu soo codsatay ayaa macalimiinta iyo maamulka wasaaraddu ku fakereen in la ballaariyo oo lagu daro xafiiska ra-iisul wasaaraha xafiiska socdaalada golayaasha shacabka oo kala duwan labada aqal nabadsugidda anaa xiiseynayay maxaa yeelay
سيدو حكمت هذا مهم كضل كواديجة لكن سيد الدتكو فهم سيه نبتسو جدا سيد عندهم كلوا غير دغمه وكل دوانت نبتسو جدا معها حفيز دتكا لغو عبرية ما لغو حيرة وأمل ضل كدنتي سلوا جواديه نبتجلس شرفتي سلوا جسبه سو جدا شرفت ذلك وحاكم ده دبلوماسي انت له immunity إلا ولا دقمه سيدا وقابه شرعي دبلوماسية دا الدونك convention سياجره يا وحليهن immunity قبرة دي واجوغان immunity قدو حاكم ده إنان أرسلين كود الله بارين إنان لعاء عمين عمين تغاني هالراس من تنان لغو سمين إنو لدي ديبل إنان اللي استاجين أدونك حتى محالي هذا كاونتر هذا إميغريشن كوحي ليهين كاونتر قاري ليهين ودبلومات سليرا هذا وهي السعوداني أنا قاعد شوي بان سوى قاركو سابسن إن دبلوماسي إنتا لولا دغمين سيداس كسو كو إن كونفنشن كأنو إنو قيب كناي كونفنشن كو وعهدي وبلن دوني ذا كرد حيا وإنو إنو حكا سيحيني بلن مضونا ما دام بريها إن دوتكو دمي وذا دي سكردغان دد دينتا شعال سكردغان بلن مضو دينتا وكوينتا إسلامك هل ده إن العهد كان مسؤولا بلن كلا قاله ومسؤول بعد كسارا وإلا فليا وليس كل حساب تمية حاجة سماوية وقول كاغا ووحكو قبنية ولو كل حساب تمكر دا إلى هاي كقول حساب تبي الدنيا دا لقول حساب تبي الدنيا كقول حساب تبي كقول قيمانية أنت أصور دن هداد اللي وديد وواحد دغن كسوام على ده هنجري ودغن كسوام على ده دتك مرتدى وقى سجارة وقدر ينجري دقن مرتيد مرتيد أي جري جري مرتدى ولا كلام ينجري ولا سوري ينجري حتى رين بعديه دغ بيقول يهين أثك سجارة ومرتدى ولا دغله مركا لكن waxa soo dhahday inuu loono wareeray waayahan dambeeto wa inaynu tixgelinaa in diplomaasiyinteena inaga sida inaga waxa jira wax leeyahay oo principle of reciprocity ya kama tukalu yukal meh kama tudinu tudan sida aad ula dhaqantid dadka lagu la dhaqmaya marka hadaynu meelahan waana ugu dhacday hada يعني أهلها سوى عندك وزارة أهلها دي بدها we are facing it دغن نجحوا مع ده وقاركين سمايو وحي سامين كل سمايسا دبلوماسيين تين قرن قرن كين دي بدها وقاعد يجي هذا قف حاجة تيجي سوريا كتشي دي دبلوماسيين أنت على سوريا كل كتشي دي هذا إيربور كوك قبسة تيجي إيربور كلو قبسة ليه هذا دبتاس وانا هاي ستة dagam waxyaabaha halkaan ka dhacay daraad marka kulligeen waa inaan ogaana ya in balan in ahdeenu galay u jiro in wax ka saxanay in dhaqan adoon ku dhaqmo la isku yaqaano ilbaxnimo ay jirto in aynu ka fakarro dadkeena adoonka kale jooga sida loola dhaqmay immigration ku waa inay ogaadaan sida ay ula dhaqmaan dadka iimaanaya dalka ayaa loola dhaqmayaa dadka ka Soomaaliya marka waa adeegida dadkaaga waxa weeye inaad waaci ka ahaatid in adigu sida aad u dhaqantid dadka loo dhaqayo marka qof kale asxaan uu sameeyay waxa asxaan u sameeysa dadkaaga la adigu barito meelahaas aad soconaysaayo magta lagu arkay marka mabaadi saas camal oo in hagta waa inay jirta ya innaga waxa laga yaabaa qaar kiri la ku soo korteen
dowlad la'aan, nidaam la'aan, order la'aan, intii dowladnimadu naga burburtay wareeraan ku jiray. Wax kasta jaantaa rogan oo furan bay ahay. Generationkan yararka annaga xataa qaarkayaan dowladnimo arkin, annagoo dad waaweyn dowladnimo Soomaaliyeed aan arkin. Maxaa u malaynaysaa idinka? Marka waxaa laga yaabaa sida adduun aan ugu nimid Soomaaliya inaan u qabno in adduunku yahay. Adduunkuna saas maaha. Marka hadda oo meel mas-uuliyadeed aan joogno, ilaa kulligeen mas-uuliyiin baanu nahay, maganaysa erar kala duwan, waa inaan mas-uuliyaddeennaas u qaadanaa serious. Mas-uuliyaddana waxaa loo qaadaa maaha inaa intaa shaati iyo surweel gashatid gurigaaga la tagtid. Mas-uuliyadda waxaa loo qaadaa inaad ugu adeegtid ummaddaada iyo bani aadamka. Marka arrintaasi waa very important. Waxaan rajaynayaa aan hubaa inkastoo halkan ku qoran tahay in mahabaamuuska oon laga hadlay in conventioniska iyo diblomaasiyadda iyo ethiciska iyo waxa la xiriira oo dhan odayaashu taabteen, safiiradu, macalimiintu, haddii kalena marar kaleeto la dhigi doono. Mar kaleeto waxaan aada ugu mahadnaqayaa maamulka wasaaradda, ugu horeeyo agaasimaha xogayaha joogtada ah, agaasimaha machadka, tababarayaashii iyo macalimiintii diblomaasiyiintii horeeto oo barkasta heegan u ah inay inoo soo cusboonaysiiyaan dhaqankii dowladnimo iyo diblomaasiyadeed, iyo idinka oo aan rajaynaya inaad si fiican aada uga soo qayb gasheen, haddana aad wixii aad kororsateen insha allah waad ku dhaqmi doontaan. Tababarkii waa inoo xiran yahay. Sida wararkeenna iyo barnaamijyada ku daawanayseenba, beesha caalamka ayaa waxay sheegtay in loo baahan yahay dedejinta sharciga doorashooyinka hadda hor yaalla xildhibaanada aqalka sare. Waxa ayna ka codsaday in loo baahan yahay in xildhibaanaha senatarada aqalka sare ee sida ugu dhaqsiyaha badan u ansixiyaan sharcigaasi. Beesha caalamka ayaa mar kale xaqiijisay sida ay uga go'an tahay in gacan ka geystaan diyaargarowga doorashooyin lagu wado in dalka ay ka dhacaan sanadaha 2020-2021. si loo suurtageliyo in doorashooyin waqtigooda ku dhacaan, waxaa muhiim u ah ansixinta sharciga doorashooyinka lana siiyo muhiimad gaar ah, ayaa lagu yiri war ay soo saareen beesha caalamka. Beesha caalamka ayaa waxay kulamo xiriir la yeelashay guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka, afhayeenka baarlamaanka, guddoomiye aqalka sare, guddiga u qaabilsan dib uga soo sharciga doorashooyinka, taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed oo ah madaxa guddiga qaabilsan ammaanka doorashooyinka, waxayna ka wada hadleen hadallada iyo kulamada la xiriira muhiimadda uu u leeyahay in sharciga doorashooyinka uu dhaxalgal u noqdo xilliga loo baahan yahay. Beesha caalamka waxay carabka ku adkeeyeen in la hubiyo in 30% ay dumarka ka qayb galaan doorashooyinka, sidoo kalena gobolka Banaadir iyo Soomaaliland ay ka qayb galaan. Dhinaca kalena baarlamaanka uu soo gabagabeeyey dhaqangalka sharciga doorashooyinka. Dalalka beesha caalamka iyo ururada soo saaray warka saxaafadeedkan ayaa waxay kala ahaayeen AMISOM, Australia, Denmark, Jabuuti, Masar, Midowga Yurub, Jarmalka, Iga, Talyaaniga, Kenya, Netherland, Norway, Suudaan, Sweden, Turkiga, Ingiriiska, Qaramada Midoobay, Maraykanka. Hadalka beesha caalamka ayaa waxa uu ku soo aadayaa xildhibaanada aqalka sare ee senatarada ah ay ka doodayaan sharciga doorashooyinka oo hadda dood adag ee dhex taallo. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Diradda Shabeelle. Wasiirka cadaaladda Soomaaliya ayaa maanta waxa uu tababar u soo xiray ciidamo ka tirsan kuwa asluubta Soomaaliyeed, kuwaasi oo la baray qaabka loo sameeyo sanduuqyada casriga ah ee malabka soo saara. Wasiirka ayaana sheegay in loo baahan yahay in ciidanka ay muhiimad gaara u leedahay wax soo saarka hadda ee bilaabeen. Waxaa sharaf ii ah inaan ka soo qaybgalo xiritaankan tababarka maanta. Tababarkan oo hay-ooyinkan kala duwan oo hogaaminaysa dowladda Talyaaniga ay ku qabatay Muqdisho si loo tababaro tababarayaal ciidamada asluubta, kuwaas oo ka shaqayn doono waxa soo saarka dhaqaalaha oo ugu muhiimsan tahay sidii loo soo saari lahaa malabkaas oo aan ogsoonahay dalkeeni aada iyo aada looga helayo. Wasaaradda cadaaladda xukuumadda federaalka Soomaaliya iyadoo matalaysa xukuumadda Soomaaliya waxay mar walbaba diyaar u aheyd
inay soo noolayso kaabayaashii dhaqaalaha oo ay ka shaqayn jireen maxaabiista ay ka mid yihiin beerihii Soomaaliyeed oo dhaqaalaha laga soo saari jiray iyo warshadihii xirfaday kala duwan ka shaqayn jireen qalab kala duwana laga soo saari jiray. Haddana maanta waxaa Ilaahay mahadiisa ah in aan helnay cid nagu tababarto sidii warshada malabka loo kobcin lahaa, dhaqaale badanna looga soo saari lahaa. Tababarkan waxaa lagu tababaray 10 ka tirsan ciidamada usluubta, kuwaas oo tababar hufan qaatay, kuwaas oo tababari doono ciidama usluubta kala oo dalka qiibaha kala duwan dowlad goboleedada ay ka tirsan yihiin iyo maxaabiista ku jirto xabsiga si ay warshada wax soo saarka la xiriirta malabka ay ugu shaqeeyaan. Waxaad ogaataan dhalinyarada Soomaaliyeed inay dalkan ugu badan yihiin, shaqo la'aantana aada ay u badan tahay. Warshadahan iyo arrimaha lagu abuurayo dhaqaalaha in dib loo soo noolayo waxay faa'iido u yihiin shaqo abuur in loo helo dhalinyaradeen oo shaqo la'aanta. Baaritaanka la sameeyey waxaana tusinayaa malabka la soo saara sanadkiiba inuu yahay 225,000 oo lita, lacagta laga helayana ugu dhowaad inay tahay 5 milyan iyo bar lacag dhan. Marka waxaad malayn kartaan haddii la nidaamiyo, warshado loo sameeyo, dad loo tababaro, in dhaqaale fara badan iyo shaqo abuur fara badan laga soo saari karo. Marka xirfadda aan ka hadlay tababarayaashan dowlad Talyaaniga ka socda maanta, waxaa la rabaa inaan guurino oo dadkeena aan ku tababarno, keli ma aha dadka xabsiga ku jiro, ilaa inaan fikradaas aan u gudbino magaalooyinka kale in dadka kale siday ugu faa'iidaystaan. Waxaa kale tan na tusinaysaa tababarkan in xabsigu uusan ahayn meel dad lagu ciqaabo, laakiin meel lagu tababarto, aqoon kala duwan lagu barto, xirfad lagu barto, hadhowdii qofkii xabsiga ka baxo asagoo diyaara shaqaysan karo dib ugu noqdo mujtamaca uu ka soo baxay markii hore. Waxaan kalan ku faraxsanahay inaan maanta safiirka halkan isku aragno, aan ku sheekaysano, aan tababarkan ka soo qayb galno. Tan waxaa tusinaysaa madaxweynaha maamulkaasi Puntland Siciid Cabdulaahi Dani ayaa mar kale waxa uu ku celiyay dalabkiisii ahaa dagaalka ka dhanka ururada Daacish iyo weliba Al-Shabaab. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Dani oo ku sugan Nairobi ee caasimadda dalkaasi Kenya ayaa waxa uu ka hadlay dagaalka lagula jiro Al-Shabaab iyo weliba Daacish. Dani ayaa waxa uu sheegay in laga daalay xilligii dagaalka, isla markaana loo baahan yahay in Al-Shabaab iyo Daacish lagala dagaalamo dhinaca dhaqaalaha. Uu sheegay inay tahay halka keliya ee arrintaasi xal looga gaari karo. Dhalinyaro fara badan oo Soomaaliya oo maanta qayb ka qaadata nabadgelyo la'aantaas ama ka tirsan ama lagu beer laxoosada ururada argagixisada, qayb ka mid ah waxaa ku sababaya shaqo la'aanta baahsan iyo dhaqaale xumada haysata. Marka la dagaalanka fikirkan xag jirka ah iyo nabadgelyada ka soo horjeeda, daawadooda maaha in lala dagaalamo oo si military ah loola dagaalamo keliya, laakiin waxay u baahan tahay si kobac dhaqaalena in loola diriro oo dadku inta lagu khaldaayo laga gooyo oo isku socodka xuduudaha Soomaalida u dhaxaysa la foormaad gareeyo oo sidii haddiihin si laga bedelo oo masaalixda la ysku xiro oo dadku isdhexgalo oo danuhu ay isdhexgalaan si nabadda loo wada ilaashado. Marka arrintaasna waxaan rajaynayaa iyadana in lagu darsado qodobada la rabo in Soomaaliya iyo Kenya ay iska kaashadaan si waxyaabahan loo ilaaliyo. Waxaan rabaa inaan ka tacsiyeeyo dhacdooyinka xanuunka badnaa ee isdaba joog aha ee dalka Kenya ay u geysteen ururada xarig jirka ah. Waa runtii waa arrin xanuun badan,
oo dhacayay u dambeysay laamo iyo kuwo kale laamo xalmaalay ka mid yihiin waxa ay muujinaysaa dhinacii walaalkooda uu ka xigay inay dhaxanta ka soo gasho oo soomaaliya looga soo gudbayo marka dowladda soomaaliya iyo madaxda soomaaliya haddaan nahay dabcan arintaas ruuxaddeenna ceebbeenna u noqotahay in dhulkeenu ay u noqoto hoy dad raba gobolka deganaanshihiisa inay waxyeelaan waxaan diyaar u nahay inaan si dhow ugala shaqayno gobolka iyo cid ka soo daraynaysa inay degaanadaani ay nabad iyo xasilooni ahaadaan iminka haddii aan soo qabto qodob ka duwan qodobadii hore aad uga daawateen barnaamijka diradda shabeelle cabduqaadir mayo axmed oo loo yaqaano sanka abola waa nin da-ah islamarkaana caan ka ah magaalada jowhar waxa uu sameeyaa farsamooyin jimicsiga ah oo dadka uga saaro muruqa tani ayaa waxa ay dadka soo jiidataa marka uu wadooyinka magaalada jowhar uu ku soo bandhigayo xirfadiisa dhinaca kalena waxa uu ka sheekeynayaa hibo kale uu asiga uu leeyahay dhowaan wariyaheenna safe cusmaan cabdulleh ayaa waxa ay booqatay jowhar waxayna kula kulantay sanka abola magaalada jowhar sheekadan ayaan dhex martay aan iskiin dhex baxo walaahi su-aasha oo iweydiisi horta su-aal oo loola dhaca waayo marka waxaaye taasoo camal leeba laga helaayo aniga markeygi horo alxamdulilaahi haddaba nabad waa iska jirtaa laakiin nabad oo waxaa iska jirta oo qulub ee waqtigii oo siyaad bari joogi shaqadeyga waxay ahayd faryaamay ahayd burus minshaar iyo seegafeere aan iska daba wato saddex shay ilaahay markuu darnaadee burburkan siis uu dhacay oo siyaad bari beledka gobolka soomaaliya as aga baxay sagaashan iyo koodii as baxayaan umalaynaa intii kasoo bacdi abaaitanaan gacanta gashta macnaha ilaahayna alxamdulilahi iyo suurta geli alxamdulilah inuu ku shaqaysto cunuga lama jirkaa yaqaan gobolka haddii soo gasho tiraa war sanka ebola yaa yaqaan ama sanka beder waa lagu soo wadaa laakiin cabduqaadir mayo axmed magii tiraad waa ku dhumayba gobolka mulaa cid ku keenaysa ma leh magacayo saddexaad ma haayaan ummadda magacaygoo naanees ay wataan ay ku shaqaystaan marka shaqadan hadda aad qabato ama hawshan aan hadda aad ku gudgubtay aad noloshaada ku dabarto magaceed masajitora la yidhaha macnaa trabisfishter trabina waa la yidhaha macnaa aniga carabka ay anoo yaraan bun cunay mogtahay adana baarmada soomaaliyeed macnaha waxaa la yidhaha muruk bixis maa la dhahay waxaad fishtrbiyo fishtrbiyo macnaha waxaa la yidhaha calamiintoodu macnaa dadka oo neerfaha kasoo kadkaduuta iyo dadka oo gacmo kale leemaha ka qaba iyo dadka oo feela iga soo boodi ku dhahay meelahaasa ilaahaba iyo suurtageliyay marka taasaan iskaga shaqaystaa shaqa kaleba mabarewibo cunug dad ma dhigo cunuga jiri oo lama jirkaa yaqaano alxamdulilahi qori makhaati qorigeyga waa kan abo qorigeyga waata aabayde an beem kuu sheega kan kowde yambo iyo masaar saddexdaas sheeyaan beeraa u qaatahay beledkan ninkaanaan usoo qaatahay kan waxaan ugu soo qaatahay bini aadanaa iskaa soo dayaa dhahayo aba kan guriga cusbiya cajines ku wataa ku fiiribo abo habkan muruq bixiska ee aad had inoo sheegtay goormaa bilowday sagaashan iyo koodii muku dhowayo soo xisaabo meeqasan asnaga dhami asnaga maqay maxamisiya intas magiiska baxayayaan awuuryaan kuyuri sheekadan ilaah maya xamaraan ka soo bilaabay kaaba godayaan ka soo bilaabay ilaa madi waxaan waxaynahay madiino kaaba goday madiino xaafadyaa ka dhan aniga waa leeg haddaa dintiraed oon xamar tago allah yacdaawo cunug xamar ku dhashtay anaaga aqoon badan maxaan jirine 12 sano xamar joogay 12 sano oo dhalatoo dhammaata cunugii maxaa ku dhashtay suuq xoolahaas ku dhashtay baawura soo raaca bakaar oo imaanaa baa ka adeeganaa suuq adana waa soo raaca suuq xoolaha aga degaan hal cunuga ina soo wadiyo suuq xoolaha ka soo wadiy aa markii war dhiig lay keenaya uu gooyi cunugii waa dhumiye xamaraas ma ku dhashtaya leeleeh marka waxaa la raba aqoon waxay kuro ee ku jirta markii aad jowhar la soo gashay habkan aad aaminsan tahay inaad dadka muruqa ugu bixiso shacabku maxaa kala qabta shacabku wallahi koo waxaa isku leeyahay qoorta iskaa jibinaa koo waxaa isku leeyahay gacanta iskaa wareejinaa ummadda maa iskuwaa leedee waxay iigeliyeen xataa suuqa waxay iigeliyeen ninaas ba qoorta ka waxey aa dhintay war nin qoorta laga waxeeyey oo dhintay sharciga mee aan ka jirin ma lagu dhaafaa ya nintiisa isbitaalka waa jirtaa nina ditoorka in qof loo geeyo oo taadbaange haddii isku dhinto ditoorka usoo hoolhay oo dhinto tiisaasoo dhammaatay ma dhahayaan dadka kaasina waa sanka abola oo u warramaya wariyahna safa cusmaan cabdulleh asiga ayaan ugu dambeeyey barnaamijka diradda shabeelle xilligan oo kale aad ka daawataa tv-ga shabeelle haddii uu ku dhaafana waxaad dib ugu daalacan kartaa baraha bulshada aan ku leenahay sida facebooka youtube-ka shabeelle tv waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka diradda shabeelle